dadweynaha reer Soomaaliland uga soo tabinayaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo jooga dalka Gini. Waxaan rabaa halkan inaan uga soo tabiyo salaan, hambalyo iyo warbixin ku saabsan howlihii aanu kala kulannay safarkayagii. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliland ugu hambalyeynayaa inuu safarkaas safar ahaa mid guul ku dheehan tahay oo runtii wax badan ugu qabsoomeen. Waxaan kale oo reer Soomaaliland ku ammaanayaa deegaanadiisa iyo dowladdiisa iyo cid walba sida niyad wanaagga ah iyo sida fiican ee loo soo wada dhaweeyey. Waxaan aad u ammaanayaa deegaanka maxaatu gobolka Awdal oo ugu horreeyey oo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii ay si midaysan hawsha dowladda ugu hambalyeeyeen iyo madaxweynaha iyo waftigiisa. Haddii aan warbixin yar ka bixiyo sida wax noogu qabsoomeen safarkayaga, waxaan ku sii maray dalka Ivory Coast la yidhaaho, magaalada Abidjan la yidhaaho, dabeedna waxaanu u gudubnay markaanu ardasaba ka tagnay, waxaanu Abidjan, dabeedna waxaanu usii gudubnay magaalada dalka la yidhaaho Guini, caasimadiisa oo Conakry la yidhaaho. Waxay la tahay dhammaanteen halkaa telefishinka waad ka daawateen telefishinada, sida qiimaha leh ee maqaamka sare ah ee loo soo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha loo soo dhaweeyey iyo wafdigiisaba. Intii ka dambeysay waxaanu ku jiray casuumado iyo soo dhaweyn iyo wada hadal iyo wada sheekaysi iyo inaanu wax badan oo cilaaqaad ku soo wanaagsanaanayaan ama laisugu soo dhaweynayo aanu ku kulanno. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego in halkaa cilaaqaad weyn nooga soo kordheen madaxweynaha iyo labada madaxweynena ay is arkeen. Wax badan oo labada danaha ah iyo danta guud ee ku jirta Afrika oo dhan iyo madaqada oo dhan ku jirto in laga wada hadlay oo laisla gartay oo laisla meel dhigay. Waxaanu aaminsannahay in cilaaqaadkaas uu wax badan usoo kordhinayo dhinac walba, inaanu ahayn mid laga naxo iyo mid la dhibsado iyo mid cidina mataqaana, midaan dan waxaan dan ahayn oo laga wada hadlay ma jirto. Waxaana soo gaadhayay ilaa maanta waanu social mediaha ku arkaynay maamulka xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dalka Guini. Maamulka xamar ka dhisani isagaa Guini u baahan maanta, Guini uma baahna. Waxaana kuma yeeli karo xiriirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guini iyo Soomaaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Afrika oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto isagu yuu wax iska ba isagaa wax iska biinaya, annaga wax laaliya wuxuu na yeelaya ma jirto. Waxa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu ma raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sanado u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqeynayay dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn. Haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawinooyinkuna la dagaalamo, dadkeenu is yidhaaho mataqaana go-doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihi nabadgelyada aynu nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama laisugu soo dhowaado maamulka lagama arag. Soomaaliland marra kama caban. Soomaaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la-aan. Wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka
iyo wax uu kala fogaansho sii dhaliya mooyaane inaanu ma raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sanadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayay dhinac walba wixii aan ku kala fogaan lahayn. Haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawinooyinkuna la dagaalamo dadkeennoo isyiraaho baa taqaanaa go-doomiya maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu nabad loogu wada noolaan lahaa oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama laysugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag. Soomaaliland marra kama caban. Soomaaliland intaa waxay raadinaysaa nabadgelyo iyo deris wanaag iyo wada noolaansho lagu wada noolaado si nabadi ku jirto iyo dhibaato la-aan. Soomaaliland waxba yeeli karo maamulkaasu Soomaaliland joojin mayso. Haddii ay saa ku wadana dalal badan bay calaaqaad ka goosanaysaa, waayo Soomaaliland horena caalamka xididhay ula lahayd, iminkana way ilaalinaysaa. Malaa'imikun bay ku hambabareen, maantay ku hambabareen Soomaaliland mar walba calaaqaadka way waday. Wadamo badan oo Afrika iyo Asia iyo Yurubba ah ayay la leedahay Soomaaliland calaaqaad oo mar walba ay maxayto ay isdhaafsanayeen booqashooyin iyo wadahadallo iyo arrimaha isugu soo dhowaanayaan. Waxaad ogtihiin in Soomaaliland lagu soo dhoweeyey brotokoolka buuxa ay wadamo badan lagu soo dhoweeyey. Waxaan la yaab lehay waxa weeye Soomaaliland uguma horreyn maanta inay caalamka madaxdeeda madaxweyneyaasheeda inay tagaan dalal kale oo cilaaqaad iyo soo dhoweyn iyo wadahadal iyo xidhiidh iyo wanaagsan ay wada yeeshaan. Haddaan tusaale u soo qaato, inta dal Soomaaliya unba waxaad moodaa maanta inay ku hambabartay intii hore anay waxba aanay iminka una hambabartay dalalka madaxweyneyaasha Soomaaliland tageen ee lagu soo dhoweeyey. Haddaan tusaale idin ka soo qaato, waxaa ka mid a dalka Ethiopia, Jabuuti, Afrika keliya Ethiopia, Jabuuti, Senegal, South Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, intaaba madaxweyneyaasha Soomaaliland way wada tageen. Caalamka kale xagga Asia iyo caalamka kaleba, Yurub waxay tageen UK, France, waxay kaloo tageen Turkey, waxay tageen Sacuudi Arabia, waxay tageen Imaaraadka, waxay tageen Kuwait. Meel walba madaxweyneyaasha Soomaaliland ma intii ay u baahneen weli dal isoo taagay ama yidhi noo imaan maysaan ama aan maqaamka lahaayeen ku soo dhoweyn lama arag. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa qoladan may ogeyn, maantu bay ku naxeen. Haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka Soomaaliland way tegaysaa, dalal badan bay tegaysaa. Dalal badan bay Soomaaliland tegaysaa, la xidhiidhaysaa, cilaaqaad la yeelanaysaa, ha ka tashato inay ka goosanayso Soomaaliya kii Soomaaliland tagtaba inay ka goosanayso. Shicib weynaha reer Soomaaliland u sheegayaa marka in uu safarkaasu ahaa safar guul ah. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalkan Guini ee aanu joogno iyo dowladdiisa iyo shicibka reer Guini Conakry oo runtii si aada u qiimo leh noo soo dhoweeyey, noona muujiyey walaalnimo iyo soo dhowaasho iyo wax wada lahaansho iyo xidhiid wanaagsan. Mar labaadna waxaan salaamayaa bulshada reer Soomaaliland, waxaan hambalyeynayaa sida xamaasadda leh ay u dhaqantay isku soo dhowaanshaha iyo sida mataqaanaa xamaasadda leh ee ay u muujisay u dhiirigelisay dowladdeeda isugu barbartaagtay safarkaas iyo howlaha kale badan ee dowladdu hayso. Waxaanu shacabka reer Soomaaliland mar labaad aanu u tabinaynaa in fadqalalooyinka iyo wixii waxyeelaya dowladnimadeed in laga digtoonaado oo